madaxweynihii hore waddanka maraykanka donad trump ayaa ocad ku maray inuu si uun usoo laaban doono kadib markii uu ka tegay aqalka cad ee dalka maraykanka oo muddo afar sannaha soo maamulayay waxa uu sheegay taageerayaashiisa markii uu isku diyaarinayay inuu duulo oo islamarkaasina uu noqdo madaxweynaha dalkaasi hays haraf weyn waa madaxweynii ugu horreeyey ee diiday inuu xilka wareejiyo tan iyo kun sideed boqol iyo sagaal iyo lixdankii laakiin hadallada uu yidhi madaxweyne trump ayaa waxa ka mid ahaa وحرتين يين ما ملك عصيم ناسي وعين يقول وين ترى هم يا خبطة دي سو قدم بيسك جديد حرونت عيد ما دعيرك أو كتالا قبل كمالا كدي مركي سجي حاس كيس سمعلين ترى ما يكدورا نقل كعد أي نجارين هالكاسي خبطة دو شيء جد ترى ما يوحى وجه يقولها عجائب كلا يسوع كلا يسوع يسوق قبى إنه يقول يستي وحدت هكبرية هنا آد يا آد وجو تحدران ما سيبه ده أرجع حاله كورونا فيروس إسلام مركز سنة يحترامان تذكر دبتو إن كلا دار الرعاية ترى ما يوحى أنت سو كدرى وحى هاي سرافي waayn inaan madaxweyne ka noqdo dalka maraykanka islamarkaas <muchos> inaan idin hogaamiyo marwalba waan idin dagaalami doonaa waan la socon doonaa xaaladaha waxaan rajaynayaa in maamulka cusub nasiif wacan iyo guulweyn waxaan u malaynayaa inay guulaysan doonaan guulweynna waanu rajaynayaa waxay haystaan fursad ay ku qabtaan wax aad u qurux badan runti laakiin ma uusan xusin magaca madaxweynaha cusub master jo birdan master trump ayaa waxa intaasu ku daran nabadgelyo waan idin jecelahay qaab uun ayaan ku soo noqon doonaa nolol wanaagsan gaara dhowaan iyan isarki doona madaxweyne trump waxa uu noqonayaa madaxweynihuu ugu horreeyey waddanka maraykanka ee ka qayb galin caleymasaarka madaxweynaha cusub ee xilka ku wareejinayo hadda waxa uu bilaabmaysaa nolosha madaxweynaha kadib xamsadalxa star tv